halkan oo ah astaanka trenka ee Tooting Broadway ee Koonfur Galbeed magaalada London. Waxa muddo dhowr sano ah dariiqa ku hoyda hooyo Soomaaliyeed iyo wiil ay dhashay oo la sheegay in banaanka looga saaray guri ay hore u deganaayeen. Waxaan u maleynayaa in gadaashayda idin kaga muuqdaan hooyada iyo wiilkeeda oo ah dad Soomaaliyeed oo la sheegay muddo 3 sano ku dhow inay halkan joogeen. Haye. Waarun. Xaaladiina ma ogtihiin? Maxaan qaban karnaa hooyo? Waxa la qaban karnaa. Haye. Waxaa dadka xaafadan degan ee Soomaalida iyo ajnabiga kalaba leh ee dadka waddankan ku noola ay tilmaameen inay aad uga xun yihiin xaaladda ay labadan qof ku sugan yihiin. Waxaan ay u maleynayaan xaaladda caafimaad ahaan inaysan wanaagsanayn xaaladooda caafimaadka. Dad aan la kulmay intii aan meesha joogay oo Soomaaliya ajnabiba isugu jiray waxay ii sheegeen in hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkeedu ay iyagu go'aansadeen inay sidaa yeelaan oo ay bannaanka seexdaan, isla markaana ay iska diideen caawinta dowladda iyo sidoo kale bulshada xaafaddan ku nool. Laakiin arrintaasi ma ahan mid jawaab u noqon karta in sabab la'aan uu qof bini aadan ah ku noolaado dariiqa isagoo heli kara guri uu ku noolaan karo. Marka laga hadlo, lama soo koobi karo dhibaatooyinka ay qabaan dad badan oo Soomaali ah oo ay tan ay tusaale ku tahay waalidkan hooyadan iyo wiilkeeda gadaasheeda ka muuqda oo muddo dheer oo 3 sano ah dariiqaasi jiifay, qabowgaad ogeyd ee waddankan ka dhacaya iyo xaalad kastoo waddankan ay dadku ku nool yihiinna ku noolaa, halkaas ayaa habeen iyo maalin guri u ah oo hooy u ah. Wiilka ayaa igu muuqday qof caraysan oo aan ogolayn in lala hadlo, waxaana inta badan uu isku dayayay inuu afka qabto hooyada si aysan u hadlin oo aysan u sheegan dhibaatada ay qabto. Gacan hadlaadi hooyo, kan Soomaali waaye, adigana Soomaaliya taa, waxba isma dhaano. Thank you hooyo. Waxaan sidoo kale weydiiyey bal inay ka warqabaan doorashada dalkii ka dhacday iyo in la doortay madaxweyne cusub oo la yiraahdo Farmaajo. Ma maqashay in Farmaajo la doortay? Maya. Madaxweyne Soomaali la doortay cusub ma maqal? Waxaan arintan u sameynayaa waxay tahay maadaama toddobaadka soo socda ama toddobaadyada soo socda la filayo in waddankan uu booqasho ku yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi hoggaaminayo, bal inuu madaxweynuhu dareemo xanuunka ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo waddamadan Yurub ku nool. Nasiib wanaag, waxaa horaanta bisha May la filayaa in waddankan Ingiriiska uu booqasho ku yimaado madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ay isku diyaarinayaan soo dhaweynta madaxweynaha. Hooyo, madaxweynaha Soomaaliya imaanaya meesha? Waayahay. Wax fariina? Waxaan rabnaa arintan, waana gubtay, waana gubtay. Maxay kula tahay hooyo? Waxaan weydiiyey bal inay hooyadani diyaar u tahay in kale inay u raacdo madaxweynaha Soomaaliya haddii ay dhacdo. Soomaali maadaysaa? Haddii madaxweynuhu diin yimaado, Soomaali maadaysaa hooyo? Waddankaaga maadaysaa? Maya. Sidan hooyo, waxa waaye su'aashaada? Waaba dulus tahay? Haa maam, madaxweynihii ay imaanayo. Ani waxaan u imid kaliya waxa tahay ma xaqiijin karno sababta ku kalliftay inay noloshan adag ku noolaadaan oo ay dariiqa seexdaan, gaar ahaan waddankan oo cimilo ahaan roobab ay ka da'aan isla markaana ka mid a waddamada qabow. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa inaysan helin hiilkii iyo caawintii ka Soomaali ahaan ay nooga baahnaayeen. Inkasta oo ay safaarad Soomaalidu ku lahayn halkan, haddana waxaad dareemaysaa in mushkilad weyn oo dowladnimada la'aanteed ah ay dadka Soomaaliyeed dareemayaan. Waana muhim in dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool ay helaan ugu yaraan cid matasha marka laga yimaado inay jiraan dad badan oo dhalashada waddankan qaatay oo xuquuq ku leh waddankan. Haddana sidoo kale waxaa xaqiiq ah oo la inkiri karin inay dadkani asal ahaan Soomaali yihiin, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa hubaal ah haddii aan sheegno maanta ama raadinno qabiilka hooyadan iyo wiilkeeda ay ka soo jeedaan inay jiri lahaayeen dad badan oo qabiil ahaan uga gubta isla markaana si weyn ugu gurmada, mana dhici lahayn in muddada intaa leeg ee dhowrka sano ay dariiqa jiifaan. Laakiin nasiib darro, cid Soomaalinimo wax ugu qabanaysa aad bay u yar tahay. Ayaan la Xuseen Cabdi, ha noolaato London.
كقيم قال او رايقاقا كوبيري هنولاتو سيادو هشو مقالة عصب فضلا سبسكرايبر نقو